markii intii uu gursaday wuxuu yiri ciyaar san indiga ku hayadani boo igoo ciyaaray sawir kuro la galay inaan sawir kuro la galayo markuu muddo qabay uu siri dawatan ku soo xaragashay ayuu halkiisi kamisa damay raga Soomaalida badan koodu yiraahda been ku xaragali runo ku dhaq marka waxa uu door biday inuu been ku soo xaragaliyo waxaanu ahayn hadhawno isbitaalo aad iyo hadhawno decisions kala oo dadad baan ku ahay waxa dacday in uu yiraahdo new head idan tan dimba diideeba uu u tago qaar faaliso inay khuraafaad leeyahay waxa ay ku dhaqdan lacag inta bixiyo todoba shirkad dib ugu soo noqdo lacagtii buu bixiyay todoba shirkad ugu soo noqday waxa uu ku sheegnaa anigu waxa ka qaban karmay inaan nagato laakiin hadii uu yahay qof shaydaan adeegsada rabiro wax kasta bedeli kara laakiin hadii aad xariga Ilaahay haysato oo aad Ilaahay aaminsan tahay dabcan iska da shaydaan iyo khuraafaad qadarta Allah waxaan hayna kuguma dhacayso een samiyay waxa weey sheekadani waxa weey wiil iyo gabadh isjeclaaday jacaylkoodana waxa uu ka horeeyay in labadoodu ay kala duwanaayeen diin ahaan iyo dhaqan ahaanba een inantu waxa ka soo jeeday reer wadaada ah oo wada sheekiyaa gurigooda quraanka abeenima la soo akhriyo ninkana inankuna waxa inaan dinamada dhafarada xirtay iska magaranaysay yar xafadka inankiiba wuxuu arkay maalmaha kamid ah inantu wadada marasaa soo kabid guriga fadhiyo arkay inantu aad buu uga helay qurux badnayd oo jeclaaday kadibna wuxuu isku dayay inuu la hadlo maalmaha marka jaar bay ahayn oo dhowr shuur tooda martay maalintii dambe ka daba kacayo sukuul walaal iska warnaysay tir khair walaal alxamdulillaah ma sha Allah tii walaal dhowr shan ku arkay markaa waan ka helay tii waan ku jeclaaday tii bal ka waran waxa tii walaal dambe naga iskula falba adiguna inaan ka hareer dhafrada xiiran iyo yoogaabaad anna tii walaal inaan xafid quraana oo waxaan kuul maxay tolay diintu bi dhigtay baan marka iskuma soo dhawaan karnabe marka sheekada sheeydaanka ka soo dhamaato aynu isku nimaadno atsiido kala sheekh soo noqotay xaafid alquraan aids bedesho way inankii de kelmadi bogbe ku noqotay markuu gurigi tagay buu fikiray uu isna maxaa sameysaayo layd isu dirtay ha bal halkeero maalintiiba reerkooda dilay jiray gaangis meelaha maro oo nuu mustawaxsan iska ha raisli buu tago timi buu soo xiro dhowr khamis bii soo message ku galay reerkan baa reede ninkii lahayn inankii nasri bii lahay u soo rogey inankii wax kris bedeliba tacayl kuwa balaayo wax buu bedelay inankii markuu maalmayo de xurujo baxay oo magaran saay quraankii wax yar dhigtay waxooga iyo nanti dib ugu soo noqdo gudaha walaal waan isbedelay de jacaylka aan ku qaba awgii waaniga ha waaniga isbitaal wadi arkay maanta isbedelkayga muuqda in inanti markaas ay ka aragtay inuu dhib ka tay ay ka ogolaatay kadibna adigu muddo markay wada sheekaysanayeen buu guri soo bandhigay inanti guurkiina waa ka ogolaatay sameey inanti uu gursaday markii inanti uu gursaday wuxuu yiri ciyaar wuxuu yiri ciibaadisan indiga ku hayadani boo igoo ciyaaray sawir kuro la galay inaan sawir kuro la galayo markuu muddo qabay uu siri dawatan ku soo xaragashay ayuu halkiisi kamisa inantina de meel de dad wanaagsan ma ka dhalatay oo dhaqan iyo diin leh markaba go'aan bay qaadato waxay tirin doonaan kala kaxeen in de wani kulahaa ciibaadisan indiga ku hayadani boo igoo ciyaaray ismaahin karayee inanki waxa dhacday markii dambe inuu dhaahdo inuu maxaad samaysay inaan tiintii kala tageen ayuu tagay way kala tageen ba ha aradii bi deeq ku waxa ku tiray fasax baa toosii bu kala tageen way ka tabtay macna ha waxa ma qan tahay kadibna waxa tii warqadii ma rabaa warqadeedii ee guu jicil laakiin waxba dhufanayo de waxaan ku wax kala jiidanayo damay raga Soomaalida badan koodu yiraahda been ku xaragali runo ku dhaq runo ku dhaq marka waxa uu door biday inuu been ku soo xaragaliyo waxaanu ahayn hadhawno isbitaalo aad iyo hadhawno decisions kala oo dadad baan ku ahay waxa la yiraahdaa waani abuur abuur ba horeysay de qof waliba abuurtiisa ilaahay kama u sameeyis kama bedelayo ninkaan intuu iska dhigdhigo waxaan dabri halkiisi qofkan uu ku laabanayo shaqsiga meecad miigna laga hayaa Allah raxmeen ruuxaan aad intaas ka dhigto waxa tuunbad soo baxda si kastaa isku bedel waxa tuunbad noqonaysa waxa tuunbad ku laabanaysa xaqiiqo weeyaan marka sheekada ku socda saamiyay waxa dacday in uu yiraahdo new head idan tan dimba diideeba uu u tago qaar faaliso inay khuraafaad leeyahay waxa ay ku dhaqdan lacag inta bixiyo todoba shirkad dib ugu soo noqdo lacagtii buu bixiyay todoba shirkad ugu soo noqday waxa uu ku sheegnaa anigu waxa ka qaban karmay inaan nagato oo maxaa dhacay waxa laga maqan karo gabadha waxa ka maqan haa waxa xafid quraan bay akhrisanaysaa guriga quraan baa lagu akhriyaa
ciidamadii waxa aan adigsan kama kama agori karaan way waxaan ku dirnaa banduulaha nagu yimaan ku dirnaa haye banduuli buu tago banduul nuxu kursa tabac sheega maqnaa oo ugsanoodo inda ku dhacay waxa ku sheega sadu cisha markuu dhameeyay suuq sanoqday waxaan ku sheegaa anaga mar dambe hanoo iman boqol ciidamadeediya ayaa ku dhintay sidii aan information ka aanu dhameystir la marka looma geli karo de ay kursi iyo in quraan fara badan iyo waxbay akhristaano waa reer cibaade waxba kama qaban karne iska tag inanki markii dambe ilaahay bana soo sirro wuxuu go'aansaday inuu markuu arkay inuu waxba ka bedeli karin ba waa inuu qofkan cibaadeysan ilaahay ku xiran cidna waxba ka bedeli karto waxna kama bedeli karto aadi markii dambe reerkii buu mid raali gelin buu bixiyay inantii de wuxuu ku dhay cafi ilaahay nasri buu soo rogay reerkoodii mar dambe halkii ka bilowdeen een samee sheekadan waxay dulcada ugu weyn ee sheekadan soo qaatay waxay tahay waxa ku tusaysa qofka haduu een ehel cibaade yahay inaanay een jin iyo wax kale toona waxba ka qaadi karin wax kasto loo adeegsado qofka een markasta ilaaha axadka ah isamidka ah een waxba ma yeeli karto haduu yahay qof ku xiran laakiin haduu yahay qof shaydaan adeegsado rabiro wax kasta bedeli kara laakiin hadii aad xariga Ilaahay haysato oo aad Ilaahay aaminsan tahay dabcan iska da shaydaan iyo quraafaad ah qadarta Allah waxaan hayn kugu ma dhacayso واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكاشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها